Thank you. The Mogadishu Auto Expo 2020 waa arrin runtii muhiim ah marka laga eego dhanka kobaca dhaqaalaha. Waxay ku cadaynaysaa inuu jiro isbeddel weyn oo ku soo saaiday waddankeena haddii ahaan lahayd nabadda iyo ganacsigaba. Dadka sameeya waxyaabahan sanaaciga ah waxay soo bandhigaan sanadkiiba mar amba lixda bilba mar ayagoo soo bandhigaya fikirkooda ku aadan qorshaha ay ugu talagaleen. Runtii waxay aad iyo aad looga baahan yahay in la bogaadiyo, loo mahadceliyo dhallinyaradan keentay maanta barnaamijkan oo 30 sano kadib dalkeenna ka dhacay markii ugu horreysay. Ganacsiga markuu qofku rabo inuu ganacsado waxaa daba yaallo laba arrin. Kow, inuu helo information, helo warbixin, maxaa loo baahan yahay Soomaaliya, maxaa looga baahan yahay. Labo, wuxuu u baahan yahay ku dhiirasho. Labada marka uu la yimaado oo sameeyo ficilkii waxaa isbarbar yaallo laba arrin oo ah guul amba guuldarro, khasaaro iyo faa'iido. Khasaaraha ha ka baqin, waa qayb ka mid ah nolosha, waxaa sixi doontaa. Marka labaad, haddii qofku imtixaan galo oo maado qaar uu ku dhaco amba xisaab amba saynis, wuxuu qaataa homework, dib ayuu u akhriyaa maadadii uu ku dhacay. Markuu yahay diyaar ayuu wuxuu yimaadaa macalinka, wuxuu yidhaa waxaan ahay diyaar, waxaan galayaa imtixaanka. Marka ganacsigana waa saas, qofku inuu niyad jabo lama baahna. Waxaa loo baahan yahay inuu marabaad oo isku dayo, waa guulaysanayaa insha allah. Waxaa farxad aan la wadaagayaa runtii kasoo qaybgalayaasha kulankan iyo qabanqaabayaasha oo runtii mudan inay fikirkooda sii xoojiyaan, sii labanlaabaan. Dhallinyaradan oo ka mid yahay Duraan iyo Sayid Maxamed waxay ugu yimideen xafiiskayga. Gabar ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Ayaan ayaa ii keentay oo lahayd macnaha isku xirka. Inta badan dadka noo yimaada waxay nagala hadlaan baahiyo kale, laakiin markii dheer waxaan soo bandhigaynaa ambaan keenaynaa gabaro cusub. Waxay noqotay arrin aad iyo aad ii farxad gelisa oo igu dhiirigelisa inaan caawiyo. Runtii aqoon uma lahayn, magacooda ma garanin, laakiin waxaan arkayaa Soomaali hami leh, muhiimna tahay in la dhiirigeliyo hamigooda Soomaalinimo. Sida awgeed, inta qofku uusan ku fikirin inuu keeno gabaro noocaana oo cusub oo 2020 ah, wuxuu marka hore fiirinayaa war magaalada u socota amba waddanka u socota ee Soomaaliya ma leeyahay jid lagu wadi karo gawaaridan, haa amba maya. Marka uu soo baxdo haa, wuxuu ku dhaqayaa inuu keeno gawaari, laakiin waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo oo lagu bogaadiyo, loo mahadceliyo gobolka Banaadir oo sababay inuu dhiso laamiyaal qurux badan oo ay ku socoto gawaarida. Shirkadaha soo koraya amba kuwa dhexe amba kuwa waaweyn oo Ilaahay dhaqaalaha siiyey, waxaa loo baahan yahay inay kaalintooda ay ka muujiyaan waxqabadka gobolka Banaadir, sababtoo ah gobolka Banaadir waxaa degan 3 milyan iyo bar Soomaali ah. Ganacsiga ugu weyn ee dalkana waxaa laga sameeyaa magaalada Muqdisho. Marka anuu og inay door ku leeyihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiil inay labanlaabaan waxqabadka magaaladan oo ay ku tabarucaan dadka Soomaaliyeed, haddii noqoleeda caafimaad, haddii noqoleeda jidad, haddii noqoleeda waxbarasho, intaba ay kaalintooda sii laba jibaaraan. Anagu hadafkoodu waxa weeyaan inaan caawino ganacsiga, inaan caawino dadka nugul ee Soomaalida oo noo baahan, taas oo runtii damiirkeena uu na farayo amba shaqada aan qabanayno aan ku faraxsanahay. Maanta aniga markuu u yimaado, xafiiskayga yimaado qof Soomaali ah weydiisto wax yar, anaana waxba aan iga dhibeynin, asina waxa weyn u ah markaan siiyo, waxaan dareemayaa macnaha farxad inaan wax weyn qabto. Sababtoo ah adduunyada haddii lasii joogo waxaan soo mari doontaa waqti aanan waxba qaban karin,
marka inaan ka salaano loo baahnaa xilligaas maxaa wax loo qaban waayey marka waqtigan ayaan ka faa'iidaysanaynaa waxaan xoojinaynaa soomaalinimada iyo midnimada inta haddii aan helno wax walba waynu hagaagayaan hadafkiinu waxa waaye magaalo qurux badan iyo dad iyo bulsho mid ah oo soomaali ah aada u mahadsantihiin kulankan waa bogaadinayaa waxaan rajaynayaa sanadkan iyo sanadka xiga in ay gawaarida ay badiyaan hadda waxaan arkayaa hyonda laakiin waxaan sugaynaa range rover mercedes baabuuro kale oo kala duwan in la keeno wadanka waxaa jira qurso rutiya gobolka banaadir aan jeclahay inaan ka hor dhaco waxaan doonaynaa inaan sameyno waxa la yidhaahdo ring road jiddu wareega markii aan ka soo baxo qofku uu ka soo baxo eraboorka aadan cadda uu ka soo dego hortiisa waxaa ka qaadi doona highway kor ayuu marayaa taksika ugu horreeya uu ka leexanaya waxa waaya namba afar ninka rabo inuu aado banaadir xagga buu aadayaa ninka rabo inuu aado makaal mukarama yusidka xagga buu aadayaa ninka rabo meel dhexan intuu soo laabto hoos soo marayaa marka qorshaha labada waa qorsho dheer runtii waxaana asalna waxaa u ah dowladda uu hogaamiya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo prime minister xasan cali qeere waa muhiim madaxda waxqabadkooda in la xuso saa soo maa soomaali waxaa noolaada adigka noolaada